محاد كلا سعوطا فرقيغا ودحايا سيديد دي فيبر وريه اي لباكون يو كوبيا لباتان ومدحيليد كي مدحوينيه سوماليا ودماضي يصدح يو طبان كان نوفمبر ومدحوين موسى بيحي عبدي مدحيليد كي سيلا دورتي وكو اكا انكستو لباسان نضوض ومدكورين لوسميي warbixintii annan waxa ay nudaaha kaga rogi doonaa sida aanay shacabka Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliya ugu sinay nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhamaadayna aan loogu yeerin marnaba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 8/2/2021 ayuu ku ekaa muddo-xileedkii madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo loo sameeyay laba sanadood oo muddo kordhin oo aan ku jirin dastuurka iyo shuruucda waddanka Soomaaliya halka ay Soomaaliland golaha guurtidu u leeyihiin xaq inay u kordhiyaan madaxweynaha qalalaase iyo safgaran waa ka dhashay ayaa waxa uu keenay in ciidanka military uu kala jabo sidoo kalena shacabku qoryihiisa qaato oo magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya ay noqoto mid xasiloonida ka fog inkastoo aan la isbarbar dhigi karin madaxweyne lagu soo doortay qof iyo cod oo ay shacabkiisu kalsoonida siiyeen iyo madaxweyne lagu doortay guri hoostii hase ahaatee waxaynu ka eegaynaa dhinaca nabadgelyo jacaylka iyo shacabku sida ay u kala duwan yihiin xilligaasi nabadgelyada iyo deganaanshaha waddanka Soomaaliya ayaa faraha ka baxay waxana ay xaaladu noqotay maleeshiyaad iyo beeleedyo iyo sidoo oo kale in la isugu faano qoriga caaradiisa taasi beddelkeeda maanta oo ay tahay 13 November muddo xileedkii hore loo doortay madaxweyne Biixina uu ku dhamaaday inkastoo laba sanadood oo sharciya oo muddo kordhina loo sameeyey ayaa jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacabkeeda nabadgelyada jecelyaha ay noloshoodii iska sii wataan waxaana ka jirta xasilooni dhammaystiran hoggaamiyeyaasha mucaaradka ayaa sii wata wada tashigoodii waxaana ay u ergoonayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidii ay ula kulmi lahaayeen xaaladdu ugu dhammaan lahayd wadahadal iyo jawi degan shacabka Soomaaliya ayaa ah mid hubaysan kaasi oo nin waliba uu gacanta ku haysto sharciga halka shacabka reer Soomaaliland ay leeyihiin dastuur iyo kala dambeyn taasi oo ay qof kastaba waajib ku tahay oo Soomaaliland dara inuu ixtiraamo maadaama uu nabadgelyada iyo xasiloonidu ay tahay wax dan u wada ah guud ahaanba shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland nabadgelyo jacaylka iyo wadajirka dal ahaaneed ee ay jamhuuriyadda Soomaaliland ku naaloonayso ayaa ah mid shacabku gacanta ku hayo waqtigan xaadirka siyaasiga danta leh ee ay doonistiisu tahay kursiga inuu gaadhaana aan waxba ka bedeli karin xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliland waqtigan xaadirka ah ay ku naaloonayso madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu doortay qof iyo cod taasi oo ay shacabku kalsooni buuxda siiyeen marka ay gaadho xilli doorashadana waxa ay ku soo noqon doontaa awooddu shacabka gacantiisa iyagaana ku bedeli kara madaxweynaha kale ee ay doonayaan waana farqiga u dhexeeya jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waddanka Soomaaliya ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil هل فضيديها جماليه دي